السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحد كسو دواتان برنامج كي عاوة إيا سمسات هدي ربك أود بدنينو أقلادنا عاوة وحانو كسو قادن دورنا أبنغا قودهان سوماليا أيضو سوماليا أيو حرنما دي قادتي لحدن كي حلقا سوها حلقي الأساسي عيدن كا حيوغ الدلكا إيو أبوليس كا وحينا أهايين عيدا مداس kuwa mar walba uu u taliyo madaxweynaha xilligaas xukunka haya isagoo mar walba la tashanaya taliyaha ciidanka qalabka sida madaxweynaha mas'uuliyadda saaran ayaa waxay ahayd in uu ilaaliyo dalka iyo xuduudihiisa ciidanka ayaa wuxuu noqday Soomaaliya mar ciidanka ugu ballaaran ee qaarada Afrika kaasoo ka koobnaa markii laga reebo booliska ciidanka dhulka badda cirka ciidamadaas oo ahaa ciidamada awooddoodu ay muuqdaan ciidamada Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen kuwa aan ka dambeyn burburkii dalka markii uu ka dhacay 1990kii xilligaas oo dawladdi dhexe ee dalka ka jirtay ee halkaas ka baxday wixii xilligaas ka dambeeyay ayaa waxa abuurmay in deegaan walba isagu uu isku tashado oo ciidan u gooniya uu sameysto balse hadda waxaa jira ciidamo ay leedahay dawladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas oo askunkoodii ama aasaaskoodii mar labaad u soo laabtay 2004 la isku dayay in dib loo soo amaamudo ciidamadaas ayaa ilaa iyo hadda waxa ay yihiin ciidamada jira dal ahaan kuwaas oo inta badan lagu soo tababaro dalalka dibadda ah halkii horey saraakiisha moogaya askarta lagu tababari jiray dalka gudihiisa ayadoo ciidamada inta badan loogu talagalay markii laga reebo sida dabridka iyo jirdhiska in maskaxiyan loo dhiso lana jecleysiiyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda balse haatan waxaa jirta in ciidamada Soomaaliya lagu soo tababaro dalal kala duwan sida dalka Uganda dalka Djibouti Ethiopia Kenya iyo haatan oo la filayo in dalal kale ay ku soo biiraan sida Masar iyo Turkiga oo kale ciidamada kale ayaa jira oo iyaguna goonidooda u taagan oo ka jira sida dawladda Puntland iyo dawladda Somaliland ciidamadaas oo ah ciidamo labadaas deegaan gaar u ah oo iyagu ay sameysteen iskuna ilaaliyaan waxaa kaloo jira ayagana maamulo kale oo haatan bilaabay laftirkoodu inay ciidama sameystaan sida galmudug xubin iyo xeeb iyo kuwa kale ee mustaqbalka imaan doona balse arrintu waxay tahay Soomaaliya haatan halka ay marayso iyo amaankeeda iyadoo maalintii maanta ahayd uu shir ka dhacay magaalada Muqdisho shirkaas oo lagu qabtay gagida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaan Aadan Cabdulla Cismaan taasoo ay ka soo qayb galeen wadamo ka badan 10 dowladood oo ka kala socday igad Yurub iyo Carabba taasoo looga hadlayay sida ammaanka Soomaaliya loo hagaajin lahaa loona diyaarinayo shirka ka dhici doona bisha shanaad ee sanadkan 2013 magaaladan London ugu horeyn barnaamijkan yaa waxaan ugu talagalnay inaan dadka Soomaaliyeed iyo inta kale ee afka Soomaaliga ku hadasha ee caawa nasiibka u yeelatay inay daawato barnaamijkan bal inay wax ku ogaato sida uu yahay amaanka dalka Soomaaliya haatan iyo halka uu marayo waxaase barnaamijka igala qayb qaadan doona wariyahayaga inta badan wararka nooga soo dira magaalada Muqdisho Awes Maxamuud Jilicow iyo Professor Arale balse marka hore aan idiin soo gudbino warbixin yar uu wariyaha noo soo diyaariyay maanta oo ku saabsan shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho si aanu sawir uga qaadano bal wax yar waxaad nala daawataan warbixintaas ayada ah kulankan looga hadlayo amniga ee maanta lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay wadamo badan oo ay ka mid ahaayeen Kenya, Djibouti, Uganda, Burundi, Ethiopia, Mareykanka, Turkiga iyo Ingiriiska dhinaca dalka Soomaaliya waxaa shirkan u matalayay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya abaandulaha ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidamada booliska ilaa taliyaha dhinaca amniga qaranka
انت اسكدي بيا وحا ورباينت لا هلي لطليها دنك امانك قرنك صوماليا مدن عبد الرحمن شيخ عيسى وحانا او ورباينت وشيغا ان دمان بمسولين تي كلان كاسي كسر قيب قشي اي وشرعين حالة دا امان اي وقت كان وكسوغن يهدلك صوماليا شيخ بانت وحكوس عبسنا ورباحنا عن كسين قرشاهن دفاع اي قرنك صوماليا سي تاسي مركان اوقود بنينو شرك شروينها لندن aan taageero buuxa uga helo dawladaha saaxiibka ah iyo dawladaha maanta nala jooga halkan ee ciidamadooda ka howlgalaya Soomaaliya gudaheeda wuxuu ku tixan yahay shirweynaha London ee go'aankiisa kama dambeysta aan wax ka soo bixi doonaa London laakiin maanta wuxuu ku saabsanaa qorsheheena annaga ka Soomaali ahaan inaan u gudbino dawladaha saaxiibka nala ah oo taageerada ka sugeyno in shirka London aanu ku taageeraan waxay ahaayeen dawladaha Amisom ka kooban Amisom waa la yaqaan waa shan dawladood waa Uganda waa Kenya waa Sierra Leone waa Burundi waa Djibouti waa shan dawladood iyo Ethiopia iyadana ciidamada dhulka jooga intaa waxaa weelisa dawladaha Turkiga oo nala joogeen waa dawladaha Ingiriiska ururka maxalada AU loogu yaqaan African Union ama midowga Africa iyo ururka kale asagana goboleedka ah loo yaqaan European Union ama midowga Europe waxa kale oo la joogay Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa la joogay inkastoo Ingiriiska laftigiisa dawlad ahaan u joogay ururka midowga Europe-na uu ka mid yahay Oliver Ribbons oo ah ku xigeenka dhinaca amniga ee boqortooyada dalka Ingiriiska oo rin ciise hadal uu warbaahinta siiyay waxa uu ku sheegay in shirka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ahmiyadiisu ay tahay mid gogol xaar u ah shirka loo lagu qaban doono magaalada London ee ariga dalka Britain isagoo dhinaca kale sheegay in mas'uuliyiinta ka tirsaneed dawladda ay maanta ka dhageysteen warbixinta ku aadan xaaladda amniga ee Soomaaliya It's been my great pleasure to be here this afternoon with colleagues from the federal government of Somalia and Somalia's closest security partners from the region and from the world to listen to the National Security Advisor and the commander of the Somali Army telling us about their plans for the development of the Somali security sector and to learn from others in the region and some of the multinational, multilateral partners to Somalia about some of the issues that we're going to have to work together on over the months and years ahead. So our role here is to provide a platform in London on the 7th of May to listen to the Somali plans and to try to agree how the international community will support those plans and encourage Somalia in the next stage of its development. We've had fascinating presentations, they've been very well received, and we look forward to taking them to London and getting the support that Somalia deserves for the next phase. The road will be very challenging, and after London it will continue, and the UK will stand with Somalia on that journey as the Foreign Secretary opened our embassy here in Mogadishu yesterday to symbolise that we're here for the long haul. Kulankan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya ayaa waxa hor u dhac u yahay shir kale oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada London ee ariga dalka Britain kaas oo looga hadli doono arrimo badan oo quseeya dalka Soomaaliya ee sidii loo wada hadashin lahaa Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awis Maxamuud Juli Cosamsa TV Muqdisho. Daba hadii aanu dhageysanay warbixintii uu noo soo diray wariyahayaga Awis Maxamuud Juli Cow haatanna isaga ayaa khadka taleefanka ku jira isaga oo jooga magaalada Muqdisho markii hore aanu ku hormarayno Awis markii hore waxaan rabay bal sawir guud waxaad iga siisa sida uu yahay amaanka magaalada Muqdisho in wad maasantahay Cabdiraxmaan Shiino een amaanka magaalada Muqdisho een waqtigan marka laga hadlayo runtii een hadda aad ayuu wanaagsan yahay marka laga hadlayo xaaladda amaan sida la socotay waxaa jira dad badan oo dalka dibadiisa ka imaanaya oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho een kuwaasi oo ahmiyadda ugu weyn ee dalku imaanayaan in ay tahay waqtigan oo dalka laga sheegayo in ay ka dhalatay dawlad shaqaysa isla markaana dadkaasina ahmiyad ahaan ay doonayaan in dalka ay maalgashi ku sameeyaan xarumo waxbarasho kuwa caafimaad iyo hoteelo ayaa dalka laga hirgeliyey inkastoo ay jiraan horumarka noocaas oo kale haddana mararka qaar Cabdiraxmaan waxaa dhaco qaraxyo iyo
een falal kale oo amaan daro inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ee runtii waxaan inta badan badan oo runtii marka ku sugantaa magaalada Muqdisho ee ku muuqanaya isbeddel ku aadan shan sano ka hor ama saddex sano ka hor sida magaalada ay ahayd waqtigan oo aad iyo aad ay kaga duwan tahay waxaa jira in gudaha magaalada Muqdisho ay ka soconayaan mashaariic kala duwan oo u badan dib u dhis wadalka ay ka fulinayso dowladda Turkiga intaas waxaa dheer shaqsiyaad iyagu goobo ganacsi haday ahaa lahaayeen maqaayado waaweyn oo laga cunteeyo iyo hoteello oo lagu talagalay jiifka ka hirgelinayo magaalada Muqdisho iyadoo kuwaasi ay jiraan haddana waxaa jira falal kale oo dhanka amniga lidku ah oo marar qaar ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa xusid mudan habeenkii xalay ayaa ugu dambeysay in lagu dilay xaafado ka mid ah Muqdisho mid ka mid ah qareenada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho intaasi waxaa dheer in xilliyada qaar la sheego amaba ay dhacdo in lagu dilo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo ku sugan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho marka si loo eego way jirtaa falal aan dare ka dhaca magaalada Muqdisho laakiin ahmiyadda ugu weyn waxay tahay marka la xoraansado oo dad badan rajo wanaagsan ka qabaan in dalka dib ugu soo laabtaan amnigu wanaagsanaado inkastoo dad badan oo hadda aan xisaabi karina ay magaalada dib ugu soo laabanayaan kuwaasoo ahmiyadooda ay tahay in dalka maalgashi ay ka sameeyaan xarumo waxbarasho kuwa caafimaad iyo hoteelana laga hirgelinayo magaalada. Awes, haddii aan mid kale ku weydiiyo, baryahan dambaba waxaa jiray tababaro badan oo loo fidinayay ciidanka Soomaaliya, kuwaas oo dib ugu soo noqday, inkastoo aan maqlaynay inay jiraan ciidan gooni ah oo si gaar ah loo soo tababaray oo magaalada Muqdisho loogu talagalay. Haddii aad wax ka ogtahay ciidankaas isaga ah, waqtigee baad isleedahay maadaama warbaahinta aad tihiin, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo inaad maqashaan bal laakiin ciidankaas isaga ah ma la filayaa dhawaanahan inuu howlgalo? Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaa jiray sidaad la socotaan maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xerooyinka ugu weyn ee ku yaala Muqdisho ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ka dambeeyey oo maalin ka hor sidoo kale booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ahmiyaddana waxay tahay in ay indhindheeyaan ama ay u furgalaan qaar ka mid ah ciidanka dowladda oo waqtigan xerooyinkaasi ku xareysan. Waxaana ciidamada ugu badan ee xerooyinka hadda ku jira ay yihiin ciidamo tababar kusoo dhameystay waddamo ay ka mid yihiin Sierra Leone iyo Burundi, kuwaasoo ah ciidamo militari ah oo inkastoo haddeertaan aysan magaalada soo galin laakiin ahmiyadda ugu weyn oo madaxda dowladda ay u booqanayso waxay tahay in ciidamadaasi la doonayo in laga dhigo ciidamo gaar ah oo magaalada loo sameynayo, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sida magaalada Muqdisho ammaankeeda loo xaqiijiyay ama loo xaqiijinayo. Mana jira ilaa haddeertaan hadal rasmi ah oo la sheegay in ciidamadaasi noqon doonaan kuwa gaar ah oo ammaanka magaalada ay sugi doona, laakiin waxaa xusid mudan madaxda dowladda marka ay ka qaybgalayaan munaasabadaha kala duwan ama marka ay booqanayaan xarumaha ciidamada ee ku yaala Muqdisho iyo dowladkeeda waxay sheegaan in ciidamo gaar ah Oktoobar uu soo dhamaaday waddamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan inay jiraan ciidamo badan oo xaqiijin doona ammaanka magaalada Muqdisho, qaarkoodna haddeertaan oo saraakiil u badan Oktoobara ay ku maqan yihiin oo waddamo badan ay ka mid yihiin Burundi, Uganda, Kenya, Ethiopia oo dhammaantood ka mid ah waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Awes, haddaan usoo noqono shirkii ka dhacay maanta garoonka ama gegida dayuuradaha Aadan Cabdulla Cismaan ee magaalada Muqdisho, shirkaas isaga ah sida hadda dadkii hadlayay madaxdii ay sheegeen in loo diyaarinayo wixii ka soo baxo in halkaa la geeyo, dareenka iyo sida ay u arkaan dadka reer Muqdisho waa sidee? Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Sida daqiiqado ka hor daawadayaasha shaashada TV-ga Somsad ay daawanayeen waxaa muuqatay hadalo ay jeedinayeen Oliver Robbins oo ah ku-xigeenka dhinaca amniga ee boqortooyada dalka Ingiriiska iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo isagana ahaa ku-xigeenka ama taliyaha dhinaca amniga ee qaranka.
labaduba waxay ka hadlayeen natiijadii kasoo baxday shirka looga hadlayo arrimaha amniga soomaaliya. Haddii aan shirkaasi mar kale daawadayaasha hadda barnaamijkan fiirsanaya haddaan u sharaxo, shirkan waxa uu furmay 11-kii barqanimo ee maanta, waxa uu socday in ka badan 4 saacadood. Ahmiyadiisu waxay ahayd 2 qodob oo looga hadlayay. Mid wuxuu ahaa ammaanka guud ee Soomaaliya, kan kalena waxa uu ahaa ugugalxaaridda shir ka dhici doona magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaasi oo loo qaban doono Somaliland iyo Soomaaliya, oo la sheegayo runtii hadalhaynta ugu badan Soomaaliya ama Muqdisho waqtigeena noqotay xilliga shirkaasi uu dhacayo. Haddaan usoo laabto shirkii maanta, waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay in ka badan 10 dowladood. Haddaan isku day qaar ka mid ah waxyaabaha inta aan shirka ku sugnayn mas-uuliyiintii ama dowladihii kasoo qayb galay, waxaa ka mid ahaa dowladda Britain mas-uul ka socday, mas-uul ka socday dowladda Mareykanka, iyo dowlado kale ay ka mid yihiin Burundi, Uganda, Ethiopia, Kenya, Sierra Leone, dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa xusid mudnayd goobta shirka uu ka dhacay in ammaankeeda aada loo xaqiijiyey inta shirka uu socdayna ay saxaafadda dibadjoogka ahayd. Shirkan waxaa la sheegay in shir lamid ah uu ka dhici doono dalka Ethiopia, waddamo kalena lagu qaban doono, loogana hadli doono ammaanka dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha kale ee khuseeya sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad shaqeysa. Shirkan marka intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, oo sidii aad daawanayseenba haddeertan daqiiqado ka hor sheegay in shirkan 2 qeyb looga hadlay. Mid uu ahaa ammaanka dalka, midna uu ahaa ugugalxaaridda shir ka dhici doona London. Mr. Cabdiraxmaan, su-aalo la weydiiyey dowladeed waxa uu kaga jawaabay intooda badan in ahmiyadda shirkan ay tahay mid looga hadlayo ammaanka dalka Soomaaliya, iyadoo weli dad badan ay xasuustaan falal ammaan daro oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiinka tirsan dowladda oo dhinaca garsoorka ahaa iyo dad badan oo shacab ah ayaa mar la weydiiyey waxa keena in shirkan maanta la qabto. Wuxuu ku jawaabay in waddamada dunida ay si weyn ula yaaban yihiin falalka ammaan daro muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Shiino, waxaa xusid mudneed in shirkan maanta la doonayay inuu kasoo qayb galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka baajisay. Waxaan xusid mudan in warbaahinta subaxii hore lagu wargeliyey in shirkan madaxweynaha uu kasoo qayb gali doono, laakiin uu baaqday. Waxaana goobjoog ka ahaa shirka maanta saraakiil ka socotay dowlado badan oo maanta shirkaasi goobjoog ka ahaa. Ahmiyadiisuna waxay ahayd mid ammaanka looga hadlayay. Haddaan usoo laabto mas-uulka ka socday dowladda Britain oo shirkaasi ka hadlay, sida aadaad daawanayseenba, wuxuu sheegay in dowladda Ingiriiska ay mar kale ku celinayso in wadahadal ay u furi doonto Soomaaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay maalin ka hor in dalka uu yimid xogeeya arrimaha dibadda ee dalka Britain, isaga oo sheegay in ka go'an tahay sidii loo mideyn lahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya. Awes, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, iyadoo meelo badan oo dalka Soomaaliya ay roobab ka da'een, ka waran ayada magaalada Muqdisho sidii ay tahay hadda? Aan si toos ah kula hadlayo Shiine, magaalada Muqdisho waxaa ka da'aya roobab, iyadoo roobabkaasina ay bilaabeen maqribnimadii maanta ama maqribnimadii caawa. Dabcan roobabkan sidaas uma sii weyna, laakiin dadku waxay dareemayaan in roob uu socdo, lagana yaabo inay sii xoogeystaan roobabkan. Waxaa xusid mudan gobolka Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe ee deegaano badan oo ka mid ah in roobab ay ka da'een dadweyne oo gobolka Hiiraan, iyana roob ayaa ka da'ay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Aad iyo aad, Awes. Haddaan usoo laabto, waxaa jira gobolka Shabeelaha Dhexe ee wabiga Shabeelle Fatahaadi sameeyey. Wabiga Fatahaadi uu ku sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaarihii uu geystay intaba horaan u sheegnay, waana la socnaa. Awes, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo ayna sugayaan xildhibaan Maxamed Warsame iyo Barfasoor Carraale, oo aan rabno xilligana aad moodo hadda magaalada Muqdisho inay tahay xilli dambe,
أديات بعد أويس أم هاتسنتا حلقان أد سوجيديد أد ربتيد إن أدت كاغا وحي أخبار أما ورباهنتا حقا إذا ألقي بستيد سيدا أد ورباهنتي هوريكو أركيسين يسيدا ورياها يغابا وشيغي شركي مانتا وحاو كصاب سنة سيدي لوسوغي لها أما وحلوغا بدالي لها حالة دهاتن وكسوغن يهي أمانكا سوماليا kaaso la sheegay wariyahaygu shirkaasu inuu socday muddo 4 saacadood ah kaaso mar walba ahaa mid wada hadalladu iyo ujeedadu ahayd sidii loo hagaajin lahaa amaanka dalka Soomaaliya si kastaba arintu ahaatee dhawaan waxa ka dhici doona magaalada London shirkaas oo dhici doona hadii rabiga awood badan inoo ogolaado bishan shanaad horaanteeda kaas oo noqon doono mid looga wada hadlo arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya dad badan shirkaas iyo soo galitaanka hadda ay soo galeen dalalka reer galbeedka Soomaaliya ayaa wajiyo badan loo yeelaya ha noqdo mid dhaqaale ha noqdo mid siyaasadeed ha noqdo ama mid amaan ha noqdo oo inta badan assalaamu calaykum professor arale waa imaga shaban filaya professor Arale waxaan rajaynayaa marka hore siyaasadda iyo amaanka iyo dhaqaalaha ma wax isku xiran ba mise waa wax midba goonideeda u taagan Cabdiraxmaan aad baad u salaamantay marka ugu horeysa ka qaaday professor dadka Soomaaliyeed shaashada Soomaali saad inaga dheehanayna dhamaantood waxaan u gudbinayaa salaam kalna ilaahiga weyn ee waaxid kana umada Soomaaliyeed waxaan uga bariyaa in dalkeena nabadgelyo ku soo badbaado aamiin haddaan inta ku ekaado su'aashada amaanka siyaasadda iyo dhaqaalaha dhamaantood waa wax isku xidhan sababta waxa weeye haduun amni jirin dowlad mid jiri karto waa dowladdu aasaaska ah haduuna amni jirina dhaqaaluhu ma kobci karo horumar dalma samayn karo marka amniga dhammaantood waxa weeye way isku xidhan yihiin oo waxa la aqbal qaad wax lagu dhaadaa ama international relations waxa lagu dhaadaa interdependent waa waxan kala maarmin sanaba marka misal haddii suuq ay tusaale hadan qisino inaga dalkeena oo kale wuxuu ahaa Soomaaliya dal jiray buu ahaa oo nacam dhibaato kastoo jira laakiin waxa weeye amnigii dowladnimo markuu meesha ka baxay dhaqaalihii baa burburay siyaasaddii baa burburtay xataa hawlihii dhaqanka ama adeegii bulshadoo dhan ayaa meesha ka baxay marka hadii taasaba daliil cad kugu ah si isugu xidhan yihiin amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda innagaaba dee tusaale cad waa iyo dalal kale iyaga laftooda burburka amniga uu ku dhacay oo gartay professor waxaad moodaa hadda maalmahan dambe amaanka Soomaaliya dalalka reer galbeedka siiba inay si gaar ah u daneynayaan maxaa keenay inay hadda sidaan u daneeyaan iyadoo Soomaaliya dhowr iyo 20 sano amaan darro ay ka jirtay Cabdiraxmaan su'aashaasi waxa weeye waa su'aal runtii aad iyo aad muhiim u ah oo la rabo in ummada Soomaaliyeedna ay fahmaan tusaale yar hadaan ku soo qaato dowladii maxamed siyaad bare intayna dhicin ka hor innaga dagaaladu markay bilaabmeen ama dowladdu markay dhacaysay ka hor misal 18-kii oo kale haddaan isbar bardhigo Itoobiya Soomaaliya misal hadaan soo qaado dowladda Mareykanka oo markaa Itoobiya aan wax xiriir la lahayn oo dowladda Itoobiya ay iskaashi la leedahay dowladdii Soviet Union-ka madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Carter ayaa wuxuu bilaabay wada hadallo eritriyiinta iyo dowladda Mengistu dowladda Talyaaniguna waxa u baa ay wada hadal u bilowday jafada hadda hadda Itoobiya ka talisa TPLF laakiin hadda noqotay EPDRF iyo dowladda Mengistu Haile Mariam marka waxay rabeen ma taqaana inay ma taqaana Itoobiya ay dibto oo ayna burburin saasi rabeen ujeeddadu weyn laakiin inaga Soomaali ahaan dagaalada socda dowladaha reer galbeedku wax ma taqaanaa
فرقلنا إنه ما سمين حتى هذا السوق أتوتي يونسوم كي واجي الدولة دمرايك أن كوايمات أنا أباري دعي أي فرقلنا إنه ما سمين كنتي تذكر سو ما لذا عم أدون كوحو أركان إني هاي هومانيتيريان أقراطة لكن هومانيتيريان ما هين وعيس بدل يجي لبا معمول أوها بوش بوش كي أضيع عليه بوش كي هذا ما هذا أو أوباما أو تلوري المملكة هاتشارج بوش إيه كلينتا نسبة الكوري مركا سياسة دا أريما هدي بدا بوش كاخوري أو ضيقا خوري وحي حايد إن إذا مدى بنتاغون كمرايكان كا دقالي سلكوريو مادام دور سبن لغاات كاري مركا وحيالها أو سوقات وحكمتها إن صوماليا إن إذا مدى لكيانو مركا ساد رديد لو كوريو إن بنتاغونك مركا سوايش هادي حدام قصوان نقضو حتى وحيالها أوو وين دالك رايقلبتكو آذي عدو حيسين أيان وحا كميدا مثلا ما انتو حنقري جورنال بانقري ليرادو أفريكان كونفرنشال وحشيغي إن قاس لغيه لي دالك تانزانيا مركا دالكينا وحا كجيرا معدن فربضان جورنال دا قاركود كو انرجي قاعدة نوحيشيغي ينبا سليد سومالي كجيرتا إنا كبضان تاي تكجيرتا دالك كويت marka waxyaalaha ugu waaweyn ay u daneeyaan dalka galbeedku maanta dalkeena waliba ingiriiska kale misal ingiriiska kale hadaan soo qaado waagii ciidamada UNSOM kama qayb gelin totally kama qayb gelin marka waxa cadaatay in Soomaali ay ku jirto qaniimad weyn ay ku jirto ma taqaana resource aad iyo aad muhiim ah marka taa daraadeed ay u daneeyaan dalka galbeedku way rabaan meeshan inay ka dhacdo ma taqaana deganaansho iyo at least dowlad ma taqaana ay iyagu heshiisay la galaan oo ma taqaana si ay Soomaaliya marka uga faa'iideystaan resource-keega iyo wixiga tukalna hadii goor wax lagu jiraa tartan hadda reer galbeed ku xitaa tartan ku jiraan China marka China intii soo gelin koor ay rabaan meeshan ma taqaana inay iyagu ay saldhig ku yeeshaan oo arin dhaqaale ayaa aasaas u ah waa garanay professor reer galbeedku waxay u socdaan sida aad hadda sheegtay dhanka waxa dhulka hoostiisa ku jira ama macdan ha noqoto ama shidaal ha noqdo turkigo kala hadaanu soo qaadano intii Soomaaliya dhibtay ka jirtay banaanka ayuu ka joogay dhawaan 2000 iyo waxaan filayaa inay ahayd 10kii markii ay dhacday abaartii Cuslayd markaas ayuu turkiga soo galay Soomaaliya ayadoo la sheegayo meelo kale oo Afrika ana inuu galay marka turkiga maxaa la dhigi karaa asaga Soomaaliya uu soo galay oo hadda hata tartan wuxuu ku jiraa xagga ciidanka Soomaaliya oo kale tababarkooda hubkooda taa iyada professor maxaa lagu macneyn karaa ha horta arinta turkiga iyada lafteedu dhaqaale uu ku jiraa laakiin dawladda turkiga saad ogtahay awl waxa haystay nimanka ciidamada ah ayaa haystay oo ku socday ninkii la oran jiray Kamal Ataturk turkiga ma taqaana xukumi jiray oo ma taqaana la dagaalamay islaannimada dalka turkiga marka xisbigan hadda ka taliya Erdogan waxa weeye xisbiga cadaaladda iyo horumarka nacam waa xisbi islaamiya marka hadii goor waxa isku dayaan in say ma taqaana ay u keeni lahaayeen midnimada dalka islaamka dalka islaamka ee dhibaateysan ay wuxuu qabin lahayn misal hadda Barmo waxa ku dhibaateysan dad muslimiina oo nimankan ma taqaana buristu ay leenayaan marka inaga turkigu dhibaatada Soomaaliya ka dhacday ka dareemeen laakiin haddana waxay ogaadeen turkigu saad u ogtahay waxay daneyn jireen waagi hore inay Yurubta ku biiraan Yurubtii hadda dhaqaale xumo ku dhacday marka turkigu waxay noqdeen wax la yiraahdo economic power bay noqdeen maanta marka iyaga laftoodu waxay ogaadeen Soomaaliya inay tahay meelaha aad iyo aad muhiimka u ah ay ma taqaana ay maalgelin dhaqaale ay ku samaysan karaan oo haddana dal muslimna ah oo ay dalalka reer galbeedka kula tartami karaan marka iyaga iyo dalalka reer galbeedka waliba siiba Ingiriiska iyo Mareykanka waxaad moodaa inkastoo haddana ay NATO ku wada jiraan haddana arrimaha Soomaaliya tartan baa ka dhexeeya hata dalka inagayna la dariska lafteedu iyaga laftooduna ma jeclaysanayaan turkigu inuu ma taqaana Soomaaliya soo galo
oo Soomaaliya uu dhiso isaga way ka go'an tahay in dawladda Turkiga in Soomaaliya uu dhiso dawladahan ciidamadeeda inuu dhiso laakiin haddana caqabada fara badan ayaa ka haysta ama ha noqoto dalalka dariska ama ha noqoto dawladaha reer galbeedka Professor Carraale shirkii hadda maanta ka dhacay magaalada Muqdisho Soomaalida ayada maxay ka doonaysay maxaase dan ah oo ugu jira dawladda Soomaalida dawladda Soomaalida ha wallahi horta inaga dawladdan ma taqaana inkastoo ay tahay dawlad ugu weyn oo cusub haddana waxaan u maleynayaa waxyaalo fara badan ayaa ka maqan dawladdeena Soomaalida waxa fiicnaan lahayd dalku markuu saa u burburo in la sameeyo waxa fiicnaan lahayd machad la yidhaahdo think tank ama research center oo ma taqaana dalkeena cilmi baaris ku sameeya oo fiiriya xidhiirka dawladaha aan la leenahay nacam dalalka ku caawin kara dalalka ku nugul ee ku gaarnaxaya wuxuudna marka waxaad moodaa dawladda Soomaaliyeed iyada in shirkan ka qaybgalkeyga in iyada wax loo sheegayay oo ma taqaanaa la tilmaamayay laakiin waxaad moodaa waxyaalahay qabqabteen inay sheegaan mooye waxaad moodaa in iyagu wax dhibaatooyinka inay sheegteen baa dhici karta laakiin waxaad moodaa barnaamij cad oo ma taqaanaa oo isku dheelitiran oo cilmiyeysan oo Soomaaliya sidii ma taqaanaa dhibaatadan looga bixin lahaa ma taqaanaa inayna weli Soomaalidu ayna keenin taa waxaa kugu cadiilaya taa waxaa kugu daliilaa Cabdiraxmaan oo dawladdan waxay u yeelan lahayd dad fara badan oo Soomaali oo mutacallimiin ah jira oo ma taqaanaa adduunka ku baahsan oo dibadaha u baxay dadkaasaa ma taqaanaa garalha sida loola dhiil garaynayo arrimahan oo dhan marka waxyaalahaas waxa weeye dhaliisha ay leedahay dawladdu oo ma taqaanaa kaalin weyn kama soo koobi karto dawladana sideedana marka loogu lala shirayo diblomaasiyadda waxaa ka mid ah waxay eegayaan adiga barnaamijkaagu wuxuu yahay iyo waxaad wadatid ayay eegayaan taasi nacam kolkaas saameyn marka maadaama iyaga laftoodu oo tartan ka dhexeeyo waxa laga yaabaa qaarkood inaad soo jiidatid marka dawladda Soomaalida waxaan kula talin lahaa in ay kaashato dad badan oo Soomaali mutacallimiin ah jira oo ma taqaana kaalin weyn ka qaadan kara oo xidhiidhka caalamiga bartay oo diblomaasiyadda bartay marka waxa weeye dadka ma taqaan inay iskaashi la sameeyaan ee dhowr wasiir oo quraatay ma taqaana inay la kulmaan nimanka loo bana arrinta Soomaaliya way ka qoto dheertahay Jarmalka oo burburay wax loogu soo badbaadiyay wixii loo oran jiray Marshall Plan oo Mareykanku u gurmaday marka inaga laftiinu taas aan u baahanahay arrin sahlan ma waa gartay professor haddii aynu shirkan waxa la yiri wuxuu ku xiran yahay oo u yahay saldhig u yahay xagga amaanka ah shirka ka dhici doona horaanta bisha shanaad ee sanadkan dalkan Ingiriiska magaalada London marka shirkaas isaga ah oo hadda Soomaaliland naftirkeedu ay ka cagajiidayso ay diidan tahay ka waran bal shirkaas iyo sida uu u muuqdo horta Cabdiraxmaan waxa weeye dalalkan reer galbeedka dalalka reer galbeedka weliba siiba gaar ahaan dawladda Ingiriiska iyo dawladda Mareykanka iyaga waxa weeye horta dawlad kasta waxa weeye danteeda wadataa meesha waxa weeye cid ma taqaanaa wax bilaash kugu siinaysa ma jirto marka iyaga number one waxa ka go'an horta siyaasadda reer galbeedku waxay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo war against terror oo hadda Soomaaliya haddan ku micnayo la dagaalanka argagixisada laakiin taa waxa uga sii dheer haddana dhulka laftiisa istraatiijiyadu ku yaallo ayaa nacam muhiim u ah marka waxay rabaan in dawlad Soomaaliyeed oo ma taqaanaa la sameeyo laakiin iyagu haddana sida Turku oo kale maha Turku oo kale waxay rabaan in ciidamadii dawladdii Soomaaliyeed oo iyada oo isku filan oo xuduudeeda ilaalinaysa ayay jecelin laakiin reer galbeedku waxay rabaan dawlad Soomaaliyeed oo ma taqaanaa aliis xamarun ka talisa ciidamadan afrikaankuna ay taageerayaan inay sameystaan shirkadu inay dalka yimaadaan oo ay markaa ma taqaanaa ay ay ay
ay dadkiisa uga faa'iideystaan ayay rabaan. taasina waxaan u maleynayaa nabadgelyo ma keeni karto. Soomaaliya waxa nabadgelyo u keeni kara iyagoo u hagar baxa dalkan oo number one horta dalka hubdhimis loogu sameeyo gaar ahaan caasimadoo kale. hadda magaalada caasimada Muqdisho waxa weeye hubkiiba ka buuxa, waxa weeye askartii dowladda iyo nimankii al-shabaab ama dadkii kale mataqaana criminaliska lama kala garanayo. marka Soomaaliya haddaa loogu sameyn disarmament ama hubdhimis haddaan loogu sameyn, waxa weeye sidii waagii UNISOM ay faysilantay, hadda mareynku waagii UNISOM wuxuu ku faysilmay, wuxuu yihi annagu waxa weeye shaqadeedu waa humanitarian, hubka kama dhigayno. marka waxa weeye dadkan haddaan hubka laga dhigin oo ciidamada Soomaaliyeed oo aan la sameyn, weliba maaha ciidamo ku eegun magaalada Muqdisho, beeleed bay noqonayaan ciidamo mataqaanaa weliba lagaga bilaabo maamuladan hadda dhisan ee midnimada Soomaaliyeed raba, sida Galmudug, sida Puntland. haddii taasaa nabadgelyada lagu soo celin karaa. Laakiin ujeedadooda ugu weyn waxa weeye saan kugu sheegay markii hore, waxa weeye waa dhaqaale. Dhaqaale weeye, waa gartay Professor Carraale. anagoo Soomaaliyadana la sameeyo, laakiin iyagu waxay rabaan in muddaa in ciidamadan Amazonka ay sii joogaan. Professor Carraale, ugu dambeyntii annagoo rabna kolay inaan bal cid kale haddana la xiriirno haddii alla yiraahdo, waxaan rabay ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd markaad ka tagtid dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah? wallaahi waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee qurba jooga ah, marka ugu horeysa waxa weeye iyagu markay qurbaha joogaan waxa weeye waa inay midnimo samaystaan. aniga lafteeda qurba joog baan ahay, qurba jooga Soomaaliyeed midnimo kama dhexayso. waxa weeye waxay lafteeda u kala jeeman yihiin qabiil qabiil, marka waxa weeye inay qabiilka iska dhaafaan, in Soomaali nationalism wadanimadii Soomaali ay soo celiyaan. waxaan u maleynayaa inay yihiin iyagu mataqaanaa lafdhabarta ugu weyn ee dalka Soomaaliyeed badbaadin kara, ee mataqaanaa qarnimadii Soomaaliyeed soo celin kara. nacam, waxaan ognahay hadda yuhuudda nimanka la yidhahdee diasporaha jooga kaalintay ka qaataan dowladda yuhuudda, nimanka arminiyanka la yidhahdaa kaalintay ka qaataan dalkooga. marka waxa weeye Soomaalida markaa qurbaha joogta inay qabiil qabiilka iska dhaafaan, inay dhammaantood kuwa jooga mataqaana Ingiriiska health community samaystaan, kuwa jooga Sweden inay health community samaystaan, kuwa jooga iyaga North America Kennedy inay health community samaystaan, oo dowladdan lafteeda la garab galo oo qaranka Soomaaliyeed mataqaana saa lagu badbaadiyo. hadii aanan saa la iskugu duubnaan oo aynaan sacrifice samayn, waxa weeye dowlad Soomaaliyeed inooma dhalanayso. meesha aan ka kacno. aad iyo aad baad umahadsan tahay. wuxuu ahaa Professor Carraale oo jooga magaalada Zurich, dalka Switzerland. haddana daawadayaal, waxaan rajaynayaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo injineerka xildhibaankii ma in haddana bal barnaamijka caawa waxaanu ku eegaynay amniga, inta xildhibaanka kolay laga raadinayo ama la helayo, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen ama aad ka bogateen hadafka iyo ujeedada uu ahaa barnaamijkan oo shirkii ka dhacay ku saabsanaa maanta magaalada Muqdisho, gegida dayuuradaha ee Aadan Cabdullaah Cismaan, shirkaas oo 10 dowladood in ka badani ay isugu timid. khadka taleefanka ayaan bal markaana dadka u furayna, waxaana ka codsanayaa qof kasta oo soo hadlaya marka hore inuu telefishinka iska gaabiyo, taleefankana iskala socdo, si aanu aniga iyo asaga qofka hadlaya aanu isu maqalno, asluubtana la ilaaliyo. assalaamu calaykum Sheekh Cumar oo Sacuudi Arabiya. Sheekh Cumar, haye soco. waan ku salaamaya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. walaal gacaliyeen, aad baan u dhegeysanayay arrimaha ka hadlayseen iyo professorku arrinta uu ka hadlay. waana arrin wanaagsan, waana odin hambalyeynayaa barnaamijyada noocan oo aad u soo daynaysaan ummadda Soomaaliyeed. waxaana ilaahay ugu mahadnaqayaa in maxaa ku yiraahdaa ay maanta soo dhawaanayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyadeeda. waxaad moodaa inay aada u muuqato in Soomaaliya ay soo hagaagayso
annaguna maxaan ku leedahay maadaama aanu dadka dibadda jooga aanu nahay filowna u qabno dalkayagii iyo dadkayagii waxaanu idin ku bogaadinaynaa waxyaabaha ka wadaa somtaag taas waa aad iyo aad baan idin ku mahadinaynaa midda labaad arrimaha nabadgelyada ee soomaaliya nabadgelyada soomaaliya ma aha in aynu eegno muqdisho ma nabadba soomaaliya sidee loo nabdayn karaa sidee nabaddeeda looga shaqayn karaa maxaa lagu nabdayn karaa halkee wax laga bilaabaa caasimadu waa madaxi madaxo hadduu ku caafimaad qabo inta kale irbado iyo masaaj wax u baahan iyo midba meelunbay ku bogsanaysaa ummadaha soomaaliyeed qofka calanka soomaaliyeed la ordaya ee doonaya inuu soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyo waxa fiican kaa in loo horumariyo sida khaatumo kale khaatumo maanta waxay ku habeen iyo maalin la taagan tahay war midnimaanu rabnaa midnimaanu doonaynaa midnimaanu ku dagaalamaynaa war dhulkayagii iyo dadkayagii waxa la rabaa in laga leexiyo waddadii ay rabeen oo meel kale loo wada midnimada ummadda soomaaliyeed ha nalala qabto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud reer khaatumo haddaanu nahay meel kastoo aanu joogno waa ku ayidsannahay ra-iisul wasaare ha waa ayidsannahay dowladda jirta maantana aada iyo aada iyo aada iyo aada baan u ayidsannahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekh cumar waxaan filayaa saddexduba inay ku maqlayaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu intuba waxaan rajaynayaa codkaagu in ay maqlayaan haddayn hadda maqlayna uu gaari doono haddii aan la yidhaahdo midnimada soomaaliyeed sidaad u jeceshahay bay dad badan oo soomaaliyeedna u jecel yihiin ha asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullah magacaa walaal xaggees naga soo wacaysaa walaalo waxaan kaa soo wacayaa nairobi kenya magacaygana waa axmed iyo axmed walaal fikraddeyda haddaan aan ka dhiibto arrintan kolleyda waxaan saan qiyaasayo khadkan ku jira fikraddeeda kolley haddaan kaasa kolley alxamdulilah soomaaliya kolley hadda waxaad moodaa in waddadii toosnayd ay kusoo dhacayso oo dadkii nabaddii ay aada ugu hilowsan yihiin oo ay rabaan nabaddii aye laakiin anigu mid unbaa iyo dardaaran ah tala aan ku darsan rabaa kolley intaan karaankayga ah dadka kama caqli badnin laakiin waxaan isleeyahay waxbaa la arkaa inaan ku darsado aye waxa horta wax hagaajinaya ka sokow waa qofka marka maamulka haya ee kursiga ku fadhiya kursigii marka waxaa weeye qofka ku fadhiya maanta waa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya waa prime ministerka waa dowladda waqti xaadirkan dhisanin haddii waqtigan hadda ay ku fadhiyaan ay dadka ugu adeegi waayaan siday ku ballan qaadeen markii lasoo dooranayay dowladdan waxaa weeye waa fashilaad intaan kolley hadda annaga la socona mediaha iyo wargeyska iyo waxyaalaha dhan aan la socona waxay tahay waxaad moodaa kolley waddada hadda ay ku socoto xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa in ayaga ay fashilanayaan waxaana la rabay in ayaga ay ku faanaan maanta taaniskan uu ilaahay siiyey dee raggii hore maynan soo marin raggii hore waxay ahaayeen kulli entry kulli waxay ahaayeen kumeelgaar laakiin nimankan maanta chance waxay haystaan in ay yihiin fuul dowlad waxaaba rabay ayagii in ay maal iyo hil iyo hoob ay u galaan si sumcadooda iyo legacy taariikh ay oga tagaan soomaaliya oo weligood lagu shuso oo la yidhahdo wallaahi nimankii noocaas ah ilaahu rabbi ou saas ka dhigo ilaahu khayre laakiin waxaad moodaa ayagii inay dib u kala furfurayaan soomaalidii casfan marka anoo soo gaabinayo dardaarankii waxay tahay mr president mr prime minister dabidi ninkan afhayeenka baarlamaanka ah bila calaykum chanceka maanta haysaan ummadda ha ku kala dilina ummaddan waxa weeyaan lagu abuurin xaqdi iyo cuqdadiana lagu abuurin ummadda ha laisku keeno idinkana legacy ka taga afartan sano aada haysataan taariikh iyo legacy kaga taga waxa weeye constitutionka aada haysataanna ixtiraama rispasigareya qofka waxaa ugu nasiib daran ninka constitutionka lagu soo doortay iyo dowladda maanta constitutionka haysata ayada abuse gareynaysaa
عالم كأحكرتنا هوس إن بكاي قفل يوقع كاين عقل يعني ماشي الجبت وحتى يوقع كا أحمد تدان سؤالك ودي وحتى ري أيجا أي كلا فرفريه ما حد قلت شيء ده أيجا كلا فرفريه أيجا كلا فرفريه وحنا أولاد جدا very good example هدان قصة قط أو point كأن عن كتورة كل قفل ما كهال هذا الكتو حاليا لا إنسي لورد بنسلو لكن point كان أصل على نيو حيث هاي وقت حاضر كان political تامول ككسر على الصومالية السياسة ده مركز في الدور كل الدول السياسة ده وحال مو دائم divide and rule أي وضع ماشي من ما هيك قادم لهي ده كي في كين لهي دولد جوجل تجيلها أنا صان أنا وح قادم أنا أي إيه الهين وحال مو دائم divide and rule أي قوة ده ده كي الصومالية أي كتر شين أي دولد ده وأخين إن عنا هنا في السنة يعني إن عن الحد مودا إن أي سكعيرنا نول بنا وأركا كان عقل يلا هاد السكرين وأركا كان وين هاد وأركا مركز دولة تلام وحنسين هادت كا عند استيميشن ينا قصة من إن نول بوفحنسين هاي تلامك في غاب يعني ومدين أي سود ويستان ما أنت صومالي أو دن ديار بقطة هاد دولة دن إن الجرب ستو very good example وده هاد أنت هاد جبلة وحكة صعبة جبلة political crisis حمبة هاد الهو ذا ما نفسينا jublan kelina ma aha waa in gobolo oo isku bashanay oo Soomaali oo wiil oo ah professor ka oo sheegay Ahmed aad iyo aad baad u mahadsantahay fikradaaduna waa cadahay oo waxaan filayaa in kugu filanna waa waqti waa ku siinay aragtidaaduna way cadahay waxaan rajaynayaa in ay madaxda Soomaaliyeed ay ku dhageysanayaan hadalkaaguna ay qaadan doonaan qofkii ugu dambeeyay oo aan qaadanay waa Cabdullaahi oo naga soo wacaya magaalada Birmingham. Alaykum assalaam raxmatullaahi barakaatuh Cabdullaahi. Ah sheena wadi salaamay marka uu horeysa koraa waxaan ka dhigaynaa halkan barnaamijka waa la socday. Ma ma wasa sheena? Si fiican baa kuu maqlaa Cabdullaahi soco. Waa fiican tahay dadku inuu iswaxweyn weydiiyo oo deeb kaloo mar hadii dhibaato jirto wax la tabanayo in la wada hadlo oo dadku wax isu soo sheegsheego waa aad u fiican tahay. Waxa si moodaa in aanay weli halka wax ilaalin ay Soomaalida warku kaga taagan yihiin aanay weli fahmin baad moodaayo waa adiga arkayo xilligaas inu yahay waxa loo boodayaa haddana hebel lahayo haddana kooxdaan hayo arigura aynka uu ka qoto dheer yahay wuxuu u baahan yahay in maskax degan iyo wax la yiraahdo wadaniyad inuu qof waliba uu shakhsiyan horta u dareemo waxaan u maleynayaa arinta ka hadlayso amaanku ilaahay horta haya oo gacanta ku jirta oo inuu ina waafajiyo ama uu soo rogo ummada Soomaaliyeed aynu uga baxayna amin teeda kale amaanka iyo dawladnimada iyo dadnimada iyo sharafku cid kale oo gacanta ku jirta muujinaysa aan Soomaalida ahayn cid ku haysa dawlad iyo nabadgelyo iyo wadan iyo ummad iyo dhaqan iyo diin uu ilaalinayo ayaga ahayna ma jirto horta taa qof kale oo Soomaali ah ama Ingiriis ka soo dego ama Mareykan ka soo dego ama Afrika ka soo dego iyadoo ay aan ka arinku yahay oo waxaan adigu aanad adduunku waxay Soomaalidu tahay wax la casarkii lagu arkaa cishii lagu waxantaa waxa tahay adigu aad tahay la adduunkuna kugu wax kugu dhinac kugu wax kugu qabtaa waxay weli taagantahay haddaan ku hebelahay iyo haddaan reer hebelahay iyo haddaan ay sheekadu taagantahay waxaad arkaysaa in ay dhaweyn oo ummada Soomaaliyeed aanay arrinku weli aanu taabanba ayaad moodo aanay u muuqan halka ay ku jiraan aanay weli taabin baad moodaa marka waxaan leeyahay war Cabdullaahi hawa ku maqlaa waxaan ku dhihilaa goormaad is leedahay ummada Soomaaliyeed marka way fahmi doonaan halka ay ku jiraan waxay ka bixi karaan markay ayagu ay xaqaaqa isugu yimaadaan wixii runa waxaynu ka cararaa oo aanaynu abaarin waxa ay wax inoogu suuragelayaan runta laga cararaa
حقيقة لغا فقادة قادة رواد بأليها وحان شرين بين الفقادنا مينا وحكا صورانا بين الكشرة ميل بين يعني أمضايو كلين على مصارنا مركا الدونك وحانا ولليه وحانا وكليه الدونك وحكا لحيا وعلاقات لكن أمضو ولبا عيابي أخار تايسير أمضايو كلين ودن كده بد كده نبرقليه ده ومد ده لبن كده وسير أمضايو كلين عيابي أطالا ayadan ayadu hadii ay aniga ay ka ay film sirwada ayay tartan weeydo cid u qabanaysa ma jirto marka waxaan ku sheegayaa maamul tuudani waxa shaqo jirtay laga dhisay ee federaalka ah waxaan uga socdaa kaliya waxaan kaliya leeyahay waxa ma sameyn kartaa dadka qaban waxaan uga socdaa dawladda anigu hadii aan dawladdu waa dadka dadku weey dawladda ayaan la nimanka meesha ku xaraysan xafiiska fadhiga dawladda lama yeelaa dawladdu waa dadka dadku hadii aanay wixii ayagu ay meel ligtaan aanay kaga shaqaysiin ma shaqaynayo marka ama sababaha kala doorato inaynu sheegto waxa isku hor fadhino yiri xaqaaqda ku dhaadacno oo sidii ay wax inoogu suurgelin lahaayeen aynu u wada hadalno ilaa sidii wax inoogu suurgelin aynu u wada hadalana waxba ma gaarin waxa weeye gaarowaad iyo waxaan jirid iyo qol cambaareen iyo meel xagasho iyo waxaasi wax ma facmale wax ma facma wax ka soo baxaya ma jiraan waxa weeye tanta waxay ku jirtaa sidee wax inoogu suurgelayaan sidee halkay ka toloodaa halkay ka toosilaaday sidee nu toosina taasi u baahan aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa aragtidaadan iyo ka qayb qaadashadaadan barnaamijka cabdullaahi adiga iyo inta kulamidaba Soomaali Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu khayr ka waafajiyo ee daawadayaal barnaamijka yagii caawa aan uga hadlaynay ee amaanka intaas ayaanu ku soo gabagabeynayna ee dadka Soomaaliyeedna meel kasto ay joogaanba alla kasako ayaga ayay arintoodu ku xiran tahay barnaamijka waxa igala qayb qaatay professor Arhale iyo Awes Maxamuud Jilco oo ah wariye kamida wariyasha Somsaad joogana magaalada Muqdisho iyo professor Arhale oo joogay dalka Switzerland magaalada madaxdiisa Zurich iyo intii taleefannada noo soo dirtay iyo intii soo gali waayay iyo iyadoo aanu ahayd barnaamijka inuu nagala qayb qaato xildhibaan Maxamed Warsame oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo noo suurtagali weyday idil ahaantiinba aniga waa Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo baada farsamada Somsaad idil ahaanteed waxaan idin kaga tagayaa ilaalada Alle assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.